gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja Maxamuud Cabdi Jaamac Uuto oo warramiyey telefishinka Star ayaa ka hadlay dhaawac fudud oo loo geystay tafatirihii telefishinka Bulsho Khadar Macalin Deeq. Waxaana dhaawacaasi siduu noo sheegay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland ee Soolja soo gaarsiiyey mid ka mid ah hoggaanka dhinaca caafimaadka ee ciidamada booliiska Soomaaliland. Waa kan gudoomiyaha ka warramayay dhacdadaasi sida u dhacday iyo ciidamada booliiska Soomaaliland ay kala xidhiidheen arrintaasi. Waxaanu yidhi soo sheegay markii aan nambarku gaadho cusbitaalka outpatient-kan ugu yimid wariyaha Khadar Macalin Deeq, markaan wareystana wuxuu sheegay in taliyaha hawlaha caafimaadka ee booliiska Dr. Oday gurigiisa oo ku xiga xarunta Uucid, iyaguna markaa ku sugnaa xarunta Uucid gaadhigiisa uu hor dhigay, markaa uu ku soo baxay Dr.ku isla markaana markuu damcay inuu ka qaaday gaadhiga oo markiiba walk talkie uu haystay oo halkan dhigta iyo intan madaxa uu kaga feeray. Marka runtii outpatient-ka markaan joognay ee refertada aan u soo qaadnay, nambarka ku yaalay waxoogaa aad buu u ahaa nambar waxoogaaya oo runtii tolniina u baahnaa. Marka refertada iyo wixii baan u soo qaadnay waananu soo daweynay. Marka runtii hortayna way la xidhiidheen booliiska oo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska taliya Fadal oo ay wariyaha kulmeen iyo wariyaashii la socday, wuxuu ballan qaaday inuu hawshaa wax ka qaban doono. Marka waxaan soo jeedin lahaawn maadaama uu dhaawacday ninkaas soo gaadhay wariyahay, uu dhaawacday yahay ku dhacay gacan markaasi qalada oo aan ahayn runtii in lagu degdego oo haddiiba uu gaadhiga si qalada u hordhigay gurigiisa ama gaadhiga inta badan meeshii ay dhigi lahayn baarkinka ay buuxday runtii in arrintaasi si wanaagsan loo eego. Marka waxaan odhan lahaa dhaawaca ninka wariyaha soo gaarantay booliisku waa inay si u ballan qaadeen si dhaqsaha wax uga qabtaan. Marka taliyihii booliisku inta badan wada xiriir jirnay dalka uu ka maqan yahay uu baxay oo safarkii madaxweynuhu raacay sida la sheegay. Marka taliyaha ku-xigeenka Fooxle oo deemanka hawshii sii wada baa taliyaha ku-xigeenka labaad ciidamada qaranka booliiska Soomaaliland hawsha u xil saaray. Marka taliyaha ku-xigeenka labaad baa hawsha gacanta ku haya. Waanaanu ballansanay haddii la yidhaahdo sidii hawsha meel loo saar lahaa wax looga qaban lahaa haddii la yidhaahdo. Ciise isagana waxaan wax ka weydiinay tafatiraha guud ee Bulsho TV Mr. Khadar Macalin Deeq siduu soo gaadhay dhaawacaasi, isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi ka wataa ayaa gaadhigiiga waxaan hor dhigay xarunta Uucid meel dhinaca bari kaga beegan. Markaa guriga dhinaca bari kaga xiga xarunta Uucid nin askari oo leh oo lagu yidhi hoggaanka caafimaadka ayaa guriga lahaa, gurigiisaas oo ku dhoweeyay gaadhiga. Marka shaqadeedii soo dhameystay soo baxay ayaa dabeetana nin halkii taagan aanu yimid wuxuu guriga maadiga hor dhigay gaadhigan. Waxaan ku yidhi ma kugu war raalaha baan ku waan ka qaaday ama kadana ninkii waa sirsida u weydaaro waan sirsida u weydaaro baalkan raadalka ciidanka ku hadlaba markaa gacanta ku hayaa markaa si xoog u hayaanu dayn uu iska shaqadiisi ku wataan u watay Cismaan Moodi shoo ninkan aan abuu diyaarsadayo halka hadeena deg ala agaas si miisaamin ninkaasi igu feeray halka hadeena dhaawacda markaas soo gaaray hal qodo baa la tolay jiirkuna u dhamaaday baa lagu yidhi nidaamka sharciga ahaa baan deedna oo maray ninkaa wax dagaal lamaan qaadin wax rabshan diriis maadaama buu xidhnaa surwaal buu xidhnaa oo saasaan u eegay diriis qayb ka mid a buu xidhnaa markaa wax gacana umaan qaaday halkii baan ku joojiyey nidaamka sharciga marti maasiri weliba wuxuu ugaan jabay ninkaasi inuu dili doono dee anuu wax gaari baark meer la hol dhigo waana hata ciidankeenni weeyaan booliska Cismaan way u baahnaa iyagu inay dadka imaankooda iyo howlooda ilaaliyaan arrintaasaan ka yar ugu yar noqotay moogteeg deedna nidaamka sharciga ahbaan maray rafeertadi waxaan soo goostay saraakiisha ciidanka waan wada hadalay arrintaa waan ku wargeliyey waanan iska aragnay wuunu ka warsugaynaa insha allah hase ahaatee cagajiid baa ka yar muuqda maadaama meeshii dhaawacyaalo oon yar salugsanaystay uga howlgaleen balse wuunu ka warsugaynaa wax kale oona dhex maray dee dadka waa joogeen markhaatiyaal waa joogeen dad badan baa meesha joogay macal mas-uuliyiinta xisbiga Uucid baa meesha joogay ninkaa wax kale haddana dhex maray anaa dembiile ah ya intaasaana dhex martay dee kiiskaasina wuu dhacay ninkaasina markaas wuu geystay intaasaan deegu geystay baan umalay adeeniga dadka saa gaadhaadkiga hor dhigtay gurisaa wax ugu galay ade malaha aanu garan maayo hawshaas waa howlada gwey marka laga taga hay-ada sharcigeed la xidhiidhay ma jira ururka saxafiyiinta ama cid saxaafadeed ku wargelisay ha way igu yimaaday halka dhakhtarka markii la dheeyay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliland Soolja Maxamed Cabdi Jaamac iyo xubnaha ururkeeda Sooljaba arrintaa way kala hadleen ciidanka booliska waana lagu jiraa insha allah khayr baynu ka rajaynaynaa Cismaan Axmed Cismaan Star TV Hargeysa.